الله الرحمن الرحيم ان marka hore taasiima indiraahida fiiwnay toy dhibaatooda ee kadiidi oo noqday marka qaraahay ahay oo naadis daruuraha lahayd demiga fuubiyan ya taasi indira tan kale en may inta en message warmiinga faraahay in biriyay heraabtu waa koob bari dilay diin antishan sa barnaamijaha dhaqan ku horjeed wala meel ku dii laga taasi ay u dadka dhimidii oo noqday lanka tala gal in uu soo yaani muujina tiraanyada iyo noo tahay maanta oo noo ay iyo qam walaagii ka ambaareyaan dadka jeesidina ee arintaasi ka ambaareyaan in ii oo noo tahay la soo bi ya go'aan ka deeri marka een dukaan la furo baabuur dhagaago mooto dhagaagas majarta intii ku deero bariyay 4 sa ilaashan sa wal dhagaa kor madhe meel fur kor madhe may ku qabsadaan dadweynaha iyo muujayaan tiraanyadiyo inaan iska qoyan isbartiimid weyn oo baydhow marka saasna ka muujin in oo noo tahay oo noo dadkii taasi ayna waan noo yaani ka ambaareyaan dhibaato way ka jiray iskoolle may ka jiray meelo wasaarado meel shaqeeya samle meel welba bariyay taasidaasu marka may rajaynayaan in la hanbinaan baan la muujiyo shucuurtan in oo walaal ku hoogno shucuurtan in oo adawgaasay sidii la habay fadhi oo diyaar garoowan shucuurtan in oo walaalada taasi ayna lan oo noo tahay Soomaaliya meel ku qon qonmada geebo bulshada lan oo ayna meel ka dhiman wada masiibo oo noo tahay qaran marka in oo noo tahay saasi nuwelo ya ka balansan ka balagne isbartiiba in balagne insha Allah.